tirada muslimiinta caalamka ka timid ee ku sugan magaalada barakeysan ee Makka ayaa lagu qiyaasay 2 milyan oo qof ah si ay u gutaan waajibaadka xajka. Waxaana maanta bilaabmay hawsha gudashada axmaasha xajka. Xajka sanadkan ayaa imanaya xilli dowladda Sacuudiga ay isku dayeysay inay dhaqdhaqaaq geliso qorshaha isbeddelka ee ah dalkaasi loo hirgelinayo, oo ay ka mid tahay in loo ogolaado inay baabuurta kaxeeyaan haweenku. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale sheegtay inay wax qabanayso adeegyada loo fulinayo xujeeyada. Soomaali badan ayaa ka timid muslimiinta sanadkan. Xajineyse Fuad Axmed Warsami oo ka mid ah xujeeyada ayaa sheegay in shirkado badan sanadkan ay xujeeyada ka soo qaadeen dalka Soomaaliya, isla markaana ay u fududeysay in la dejiyo meel u dhow xaramka. Fuad Warsami wuxuu yiri xujeeyada ka timid Soomaaliya ee u dhow xaramka, dadka kale ee kasoo xajinaya dowladaha dariska, marka la yiraahdo deegaan ahaan awal way ka fogaan jireen xujeeyada qaarkood, taasoo ay madiina looga dejiyey, qaarka kalena waxaa ku soo degi jireen Jidda, basas ayaa lagu geyn jiray magaalada Madiina. Xujeeyada caalamka qaarkood ayaa loo raray ilaa Mina Madiina. Qoraxda oo ay kula jahay xujeeyada oo tiro badan iyo samxada halkaasi ka jirta. Xaaji Fuad Warsami ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Sacuudiga ay xujeeyada u diray adeegyo lagama maarmaan ah oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka iyo gaadiidka. Ammaanka xajka ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo boolis tiro badan lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Makka si ay u sugaan ammaanka dalka. Sidoo kalena waxa uu Fuad sheegay xajku waxa uu xajkii hore kaga duwan yahay ammaanka oo si weyn loo xoojiyey iyo adeegyo loo fidinayo xujeeyada oo heer sare loo qaaday. Asmaa Dikrin Axmed, Asmeen Dalaag, Star TV.